korkiina toyd lahaantiinba oo barnaamijkeennii codka warsameeya wacdaraha nolosha oo alaaba kala socotaan bartaynu youtube-ka ku leenahay ee xaguga tv taxanaheenna maanta waxaynu ku wadaagi doonaa sheeko caanbaxday oo jacayl ah oo dhex martay abucaas rabiica iyo seynab nebi maxamed taasoo bogogga sooyaalka iyadoo far waaweyna ku qoran sheekadaasoo uu turjumay si heersara ah qoraaga qalinka diiran ee eebba hibada qoraalka hadiyadda u siiyey waa ibraahim yuusuf axmed oo u taqaanin hawd waatan sheekadii jacaylkii boodhari iyo hodan kii qays iyo leyla kii romiya iyo juuliyad iyo kuwo kale oo badan oo aad taqaan labadii isjeclaa waxaa kala geeyey cadaawad qabyaaladeed ama saboolnimo laakiin dunida waxa ugu adag labada ay caqiida kala geyso aan soo kooba qiso dheer oo jacayl oo holacaya dhammacda ka kulul laakiin aanay dadku aad u wada aqoon intii aan rasuulku sala allahu calayhi wasallam loo waxyoon maka waxaa ku wada noolaa wiil iyo gabadh dhalinyaro ah oo habar wadaag ah kuwaasoo isjeclaaday inta laba qof isjeclaan karaan isaga waxaa la odhan jiray abucaas rabiica iyadana seynab maxamed dabadeed abucaas seynab aabbaheed buu weydiistay maxamedna waxa uu sheegay inuu ka warsugo inta inantiisa la soo tashanayo seynab kolkii aabbaheed weydiiyey inay wax ka qabto in uu siiyo habarwadaaggeed abucaas jawaab waa ay kari weyday jacayl dartii laakiin aabbaheed dareenkeeda iyo wejigeeda casaaday ayuu ka gartay in yarta lagu weyn yahay sidii buu ugu guuriyey ilaa halkaa qisadu waa iska caadi beri dambe reerkii oo iska badhaadhay oo janno adduun ku jira oo isu dhalay cali iyo umaama abucaas ha safro safarkana waagaas waa lagu raagi jiray oo bilo dhan baa shaam lagu maqnaan jiray goortii uu soo noqday seynab warweyn oo cajable bay kala hor timid gacalyaheedii waxay uga warrantay in aabbaheed moxamed sala allahu caleyh wasallam loo waxyooday oo uu rasuul noqday iyaduna ay rumaysay oo muslintay ummadila sugtid ayuu weydiiyey dee aabbahay ma aan beensan beenna ma sheego keligeenna ma ahee dad badan baa muslimay sida hooyaday iyo adeerkay cali iyo habarwadaageen cismaan iyo saaxiibka abubakar abucaas seynab waxa uu sheegay isaga inaanay ka suuroobin inuu muslimo oo aabbayaashii kuwa cadfuro qir iyo qir yeelkood ee jacaylkoodii ma dhaawacmin waxayna ku heshiiyeen inay kala diinduwanaanta isugu dulqaataan sidii bay noloshoodu u qurux badneed iyagoo kala diina maalintii dambe waxaa timid in muslimku madiine u hayaamaan labadii isxigay iyo labadii isjeclaaba wakhtiga ayaa kala dhaqaajiyey iyadoo ilmaynaysa ayay rasuulka u timid waxayna weydiisatay inuu oggolaado inaanay la haajirin ee ninkeeda la joogto rasuulkuna farxaddeeda waa uu yeelay sala allahu caleyh wasallam ogow oo waa intii aan weli islaamku guurka diin ku xidhin labadii walaalaheed ahaa ee ka yaryaraa ee raqiya iyo umu kalsuun waxaa kala guursaday ilma abulahab mar kale inkastoo aabbaheed iyo gacalkeedii kale oo dhammi maka ka dhammaadeen haddana nolol jacayl liibaan leh ayay ninkeeda kula noolayd laakiin qurayshtii maka oo dhammi waxay si walba u sameeyeen ninkaa u qaaliga ah ay jecel yihiin in ay ka furaan gabadha maxamed dhalay taasoo ka ahayd fogeyn iyo raxingoysnimo ay muslimka iyo maxamed ula dan lahaayeen laakiin abucaas oo marwadiisa si xaddaafa u jeclaa isla markaana ahaa nin leh gobonnimo qoofeed iyo sharaf ilaalin weyn taladaa waa ay soo marsiin waayeen waxay u ballan qaadeen gabadha kale ee uu carab ka xusho in ay siin doonaan laakiin jacaylkiisa in lagu baayactamo wuu diiday isaga beddelkiisa ilma abulahab labaduba waa ay fureen raqiya iyo umu kalsuun iyaga oo weliba si gunnimo leh ula dhaqmay iyadoo jacaylkooda cillii ciise la waayey ayay mar kale arrin aad u weyni soo korodhay dagaalkii beder ee reer maka iyo reer madiina isku haleeleen baa dhacay seynab aabbaheed iyo ninkeedii ay jecleed buuna midba dhinac dagaalka kaga jiraa goobtaa birta layska aslay waa tii muslimku ku adkaadeen halkaana abucaas waxa uu ka mid noqday raggii maxbuusnimada loo qabtay markii dambena madax furashada lagu xukumay seynab oo awal walwal iyo murugo u dhammaadeen kolkii ay heshay warkaa in aan aabbaheed iyo ninkeedii midkeedoodna dagaalka lagu dilin iyada oo faraxsan bay u qalqaalo gashay inay hesho madax furashada ninkeeda laga doonayo waxay heshay oo dirtay silis qaali ah oo aad u qurux badnaa kaasoo ay hadiyad uga heshay hooyadeed khadiijo oo iminka sannada sii mootan siliskiibaa beder la geeyey si abucaas loogu furto dabadeed rasuulkii ayaa siliskii arkay oo gartay inuu yahay kii marwadiisa khadiija ee uu aadka u jeclaa ee inantiisu dhexashay xasuus adag baa dabadeed ku dhacday muslimkiibuu arrinkaa uga warramay waxuuna weydiistay inuu oggolaan karaan siliskaa xasuustiisa qiimaha u leh inay u badbaadiyaan ninka uu sadega u yahayna iska sii daayaan si naxariis leh ayay iyaguna uga yeeleen dabadeed rasuulku abucaas buu la gorgortamay in la sii daayo siliskana loo celiyo isaguna goorta uu maka gaadho seynab soo diro ayaa la isla qaatay waayo oo markii hijrada lagu kala miirmay kadib labada qolo diin ahaan isma gayaan abucaas sidii aynu xusnay waxau ahaa nin leh qofnimo gobeed iyo kanni adayg sidaa darteed wuxuu ku qasbanaa inuu ballantaa oofiyo waxa uuna seynab u sheegay inay reerkoodii iyo aabbaheed madiine ugu tagto sidii bay noqotay
jacayl aan meedhmin oo duugoobin buu ahaaye Zaynab waa ay diiday raggii badnaa ee reer Madiina mid qura inay guur ka yeesho isaguna naag dambe magacaa ma odhan 6 sannadood oo ciralla ka dhashay baa sidaa loo kala maqnaa oo aanay xitaa suuragal ahayn mar qura inay sarkaan isaguna inuu muslimad diid 6 sannadood kadib Abu Caas waxa uu wadaa safar Shaam ka yimid oo Maka ku socda oo 100 awr oo raran ah ciidan wareemata ah oo muslim ah baa dabadeed safarkii helay oo ku galgashay oo rag wixii ay dileen mooyee wixii kale ka caydhsaday Abu Caas fircadkii dhanka Maka ma aadin ee Madiina ayuu afka saaray qoladii soo jabisayna waa ay daba joogaan habeen madow buu magaalada soo galay waxa uuna hoos u wareystay guriga Zaynab kolkii loo sheegay waa uu soo galay weli waa carmal caruurtiisina waa ay haysaa farxad iyo jacayl baa la isku bururay miyaad soo muslintay ayay weydiisay maya ee baxsad dhuumashaa baan ahay ayuu u sheegay isma qabaan oo xad bay kala leeyihiin naamagangeliyeysi ayuu ka codsaday waa ay magangelisay laakiin waqti dheer suuragalu ma aha maxay yeeshaa waxa ay yeeshay ismiidaamin iyo qariska tuurnimo yaab leh salaadii subax ayay masjidkii rasuulka isku sii daysay kolkii la salaamo naqsaday ayay qaybta dambe ee masaajidka samadaa ka qaylisay Abu Caas baan magangeliyey rasuulkuna sallallahu alayhi wasallam oo u qaadan waayay baa jameecadii ku yiri war waxaan maqlay miyaa maqasheen mar kale ayay qayladii ku celisay Abu Caas baan magangeliyey markii la iswareystay Zaynab oo inuu jacaylka ay qabto ogeen waxa ay rasuulka ku tiri ninkani marka uu ugu fog yahay waa habrodaagay marka uu ugu dhow yahayna waa carruurteeda aabahood taasoo rasuulka oo qalbigeeda horeba u ogaa waxa uu la tashaday saxaabada waxayna la garteen waxa uu talo u garto rasuulkuna wuxuu yiri cidda ay Zaynab magangelisay waanu magangelinay wuxuuna Zaynab u sheegay magangelyada inaanay ku jirin naagnimo iyo ninnimo dhexmarta diinta ayaa mar kale loo bandhigay laakiin wuu diiday inuu muslimo waxaana markaa kadib rasuulku saxaabada ku yiri ninkan haddii uu wax ii sheego waa runlow haddii uu ballan galana waa uu oofiyaa halkaa waxaa la isla gartay qolada safarka ka dhacday inay xoolihii oo aan waxba ka maqnayn u soo celiyaan sidii bayna noqotay dabadeed waxaa loo ogolaaday inuu Maka u gudbo Qurayshtii Maka oo isaga iyo safarkiiba ka quustay buu hargalay u keenay waxoodii oo aan mood iyo nool dirham ka maqnayn markaas uu mushrikiintii isugu yeedhay una sheegay inuu muslimayo sababta uu Madiina ugu muslimi waayeen markii ay naftiisu halista ku jirtay wuxuu ku macneeyay inuu ka baqay in la yiraahdo baqdin ama xoolo jacayl ama naag buu muslimay Madiina ayuu markiiba ku soo noqday oo rasuulkii ka hor shahatay sidaas buuna mar labaad ku helay jacaylkiisii ay 6 sannadood kala maqnaayeen ee isu samreeyeen sanad kadib ayay Zaynab dhimatay ninkii Abu Caasna waxa ku dhacday murugo iyo ayaan darro taariikhdu ka sheekaysay oo baroordiiq kasta waxba u tari weeday dabadeed sanadba kama uu dambeyn markii uu murugo u dhintay fadlan subscribe like gambalelkana furo si wax walba cusub ku soo gaaraan xaguuga TV